gabadha waa la aftuubay gaar ahaan lagu riday waa la garaacay nabarra ku yaala imikada waxay ku maqantay dhaqtarkii lafaha hadii ay noqoto deema garan in aanan intaan waxan doono sameeyno ayar oran doona ma garanayno hadii cadaalad weeydo tee waxa wayna waliba sharci gacanta ku qaadanaya wuxuu doonaabo sameeynaa lana tagay halkii la doono koona walba lagu dhuftey su'aal lagu weydiyay sagaal qodob madax halka la tolay waa baastoola dabadeed iyadoo dhiga oo indhaha laga xiray dhiga shaqsanaysa gurigeedii meelan ka fogaayn lagu tuuray waxay maanta dawladda uga fadhiyaan wasaaradda arrimaha gudaha uga fadhiyaan cadaaladda uga fadhiyaan xeerilaaliyaha guud uga fadhiyaan madaxweynaha uga fadhiya in arrinteeda la baaro meel la saaro hadii kale dee waa hadday ka bilaabatay argagixisana laascaanoodba waxay ku gacal gashay la garan maayo qof la dilaya la garan maayo hay'adaha amniga iyo sharciga bilayska iyo ciddii ay qusaysaba inantaa dhibtii loo geystay waa inaan wax laga qabtaa haddii kale wax nabadgelyo ah oo aan annagu ka mas'uul nahay ma jiro dee sharci iyo nidaam ayaynu dee ku wada joognaa haddii sadeel la waayo nin waliba wuxuu doonaabu samaynaya taa ku talagala inantaa markii hore waa anagoo ciilkii horeba la aamusan ayay tan dambena noo raacday waana dumar oo waa caar waa wax la isku dilo ragga waa laga sabraaba kulan ballaadhan oy maanta isugu yimaadeen salaadiinta odayaashii waxgarad kamid a beeraha dega somalilan oo uwehelinayo xildhibaan khadar guun oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee somalilan waxay si adag uga hadleen dhibaato dhowaan loo geystay afhayeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani sahra ismaaciil haaruun xildhibaanka odayaasha ayaa sidoo kale waxgaradkani waxay xukuumadda somalilan iyo sidoo kale laamaha ammaankaba ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaasi ay wax uga qabtaan maanta ujeeddadaanu halkan u nimid waa inaanu hal qodob ka hadalno kaasoo ah tacaddi sharciga baalmarsan oo ku dhacay gabadh tacaddi horena ku dhacay oo ka mid ah dadkii doortay ammaan matalo inkastoo matalo somalilan o dhan haddana dadkii soo doortay ah gabadha magaceeda waxa la ama sahra ismaaciil haaruun sahra ismaaciil haaruun waa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga wadani hore waxaynu ogeyn mudaharaadadii uu sameeyey xisbiga wadani ee salmiga ahaa waa dadkii xabadda ay ku dhacday xabaddaas ku dhacday oo xanuunkeeda iyo dhibteedu ay soo martay weli aanay ka soo wada bogsan maskixiyan iyo nabarkii ku yaallayba haddana habeen dhoweyd waxa dhacday in goor habeennimo ah gaadhi inta ay joojiyeen rag abaabulan annagu garan mayno waxay ahaayeen laakiin si argagixiso ah ayay ula dhaqmay argagixiso waynu naqaanaa waa wax kasta oo xorriyaddaada kaa qaada ama ku dila ama kaa nixiya si sharciga baalmarsan gabadha waa la afduubay gaadhaha lagu riday waa la garaacay nabaraa ku yaalla imikada waxay ku maqantay dhakhtarkii lafaha annagu waanu ka hadalnay waana arrinkii maalintii dhoweyd ay ka dhacday ee taliyihii hore CID-da gaashaanla sare Faysal Ciis Cilmi iyo Maxamed Aadan Saqadhi ay isku khilaafeen arrinkooda dhex galay haddaba arrintu taa maanta waxaanu ka hadlaynaa maaha taliyaha Briiska iyo Faysal inantii tacadigaasi ku dhacay ee la afduubay dalbay hoos joogtaa oy ka mid tahay oo muwaadinad ka mid tahay ka codaysa xil heel qaran ay uga haysaa xisbi mucaarida inantaa xuquuqdeeda waxaa ka mas-uula dowladda ayaa amnigeeda ka mas-uula weli canaankaa dacwaddii ay gudbisay halkii lagama qaadin maaha maalintii la lahaa khadar iyo inaad dabagalaysaa maaha maanta aabaheed baa halka fadhiya Ismaaciil Haaruun raggaasina waa raggii ay la dhalatay ama imnaabtiga imnaadeerkeena ama adeerka u ahaa raggaasi maanta waxay aada uga cadhaysayn iyo boqolaal ay matashaan oon aniguna matalaa ilaa ninkii garanayaa daroor iyo wixii ka sheeyay ilaa ceelka haarkiisa waa beesha dhanga taalla waxay maanta dawladda uga fadhiyaan wasaaradda arrimaha gudaha uga fadhiyaan cadaaladda uga fadhiyaan xeerilaaliyaha guud uga fadhiyaan madaxweynaha uga fadhiya in arrinteeda la baaro meel la saaro haddii kale dee waa hadday ka bilaabatay argagixisana laascaanoodba waxay ku gacal gashay la garan maayo qof la dilaya la garan maayo halkaas waa taa isla ciyaysa maantana argagixisan waxaan leeyahay dowladda inantaa weli jawaab idinkama hayne ama wuxuu noo baara idinkaydii taalla inantu ha garata iyo may noo sheegta iyo waxaasi ma haf please leaders and hints way idi siin kartaa tilmaamo ay idiin sharaxda laakiin waa shaqada biliiska inay ka howlgalaan arrintaayada
يدو حنوشك دي بليس على قفكو نظر كل عيب مير بيالي كرا نسيب حكولي هدو ما يعيسا ما حسستو قفكو إذيكا إذيتا لا إذيكا الكمجارة قاتا إذيكا عشنور تددكا كي قاتا الأمان كوضا سبتان دي هديكا لا دي النقطة دي الدولة دي قران ما أيوه ندها مركا ما أنت الدولة دي نغفرنا وزيركا أرماء قدوها وغورنا أنا هو أسكري بليس لباح الله يو وحال الله الله يوزيركا أرماء قدوها مدحوين هنا إلقارة كويقوان كهالله والرضا بلشادة دمركا تعدي يدوذا إلى يحق الأذنقنا والله الله حسبي هذا معارض كاي محافظ كنا والله الله خاصة الحسبي قوضني إنك تسوى الدنيا قوية كنت أحبت الله رجع لها بني ما أنت بض الله أيو لكن ما أنت الدولة دولة قفر أنا أقول يا حبيب الله محمد سبحانه أخذ القول هنا هذه أضمان وحما هاي لتي في أنا بنان لتوتي أنا بنان نغول ميسي سمال لما أنت تكاس ما أنت هل كاوح يسوقك هنا وحوية هنا كهد لان تعدق كل عيسى رئيس معي الهارون أو أحامد عن هوري إنو سومرين لان هوري نو سامبر رونتي ويه ايا انت ما انت وحي اسوغت ان اي بيان عاد كسو سارتو بيان كاسو كا خليبان كو شيغاي ايا انو لا قبنا لا تاغيرسان هي واخ كلا او جيران ما جيران واخ ويه ان انت واخ كو دعاي هوري حبط با سي توسا لو غفتي يدو بربنان تاغن ايا ني توغتي واخ با لا ما قبن iyadoo gurigeedii aqmaraysa sideed dhabeenimo in niman gaar wata ay ku aqabteen soo fuul hareeraha laga digay la qabtay lagu ritay lala tagay halkii la doono koono walba lagu dhuftey su'aal lagu weydiyay sagaal qodob ma halka la tolay waa baastoolada dabadeed waa baastoolada dabadeed marka kelmad la weydiinayo ma kulba halka hal mar baa lagu dhufanayaa kelmad markay weydiyaan baa halkaas laga dhufanayaa hal mar iyadoo dhiga oo indhaha laga xiray dhiga sharaxsanaysa gurigeedii meel aan ka fogeyn lagu tuuray iyadoo oo miir loo dhigteen waxana indhaha kaartay in laamaha biliska iyo hay'adaha amniga qaranka Soomaaliya aan u qaabilsana warkaas uu gaaray oo waa loo horgeeyay waxaan codsanayna oo nisi weyn u codsanayna in xukuumadu arrinka ay meel saarto cidii geysatay ay hor keento ummada Soomaaliya ay hor keento ma aha wax dhaqana oo Soomaaliland gaar u lahayd hablaha iyo caarku way ka duwan yiin ragga nin waliba wuxuu xusuusan yahay nin hanada oo boqolaa oo ciyaar ciyaar lagu dilo lagu toogtay wayna soo martay wayna maqana wadankeena laakiin maynu arag inaan soo maraa oo inta la afduubay taasoo kale lagu sameeyay dawr uu hore u meenaa rag sharcigu hadii uu shaqay waayo dalina ninka maadka nin waliba awoodi uu leeyahay ayuu isticmaalaya waxaan leeyahay sara arrinka ku dhacay aad baan uga xunnay haddii deni waliba uu sharciga gacanta ku qaadanayo wuxu doonayo uu samaynayo dee cidna cid ka maadka haddii la yidhaahdo waxaa lagu maqaalaa markii inantu ay ashka tootay iyadoo uu kiiska bileyska uu gacanta ku hayo isteeshkii la geeyay ee kaashka tootay ayaa taliyaha bileyska inanta uu hanjabay taasina wax dhici kara ma aha adeer waxaan leenahay haddii arrinka dee wax laga qabo waa nin waliba uu sharciga gacanta iskaga qaadanayo tanina ninka maadka nin waliba wixii doonaa buu yeelaya maanta talaas aanood ka socota waa aragtaan dee ma garanayno taasi ma shaqaynaysa adeer haddii ay noqoto dee ma garanayno anana intaan waxaan doono samayno ayaan oran doona ma garanayno marka waxaan leenahay arrinka si dhaqso ah waa inay cadaaladu heshaa inantaasi haddii cadaalad weydo dee waxa weeye nin waliba sharciga gacanta ku qaadanaya wuxuu doonaa buu samaynaya waxaan leeyahay dee Soomaaliland dee sharci iyo nidaam ayaynu dee ku wada joognaa haddii sadee la waayo nin waliba wuxuu doonaa buu samaynaya taa ku talagala halkaa markii taliyaha saldhig loo taliyaha loo geeyay bilayska inanta wuxuu kala horyimay Jaafar Jeeriq iyo Muran iyo been baad sheegaysaa waxa weeyaan Faisal Xiisna waaba ku xidhayda oo yidhi inantaa wax ka qabo waxaanu leenahay hay'adaha amniga iyo sharciga bilayska iyo cidii ay qusaysaba inantaa dhibti loo geystay waa inaan wax laga qabtaa haddii kale wax nabadgelyo ah oo aanu anagu ka mas'uul nahay ma jiro nin waliba wuxuu doonaa buu samaynaya inanta deelo idinka warramay warkeedu waa maqlaysaan
horay caynkaas ugu dhacday imkana mar labaad caynkaas ku dhacday de waxa suma ah sharci Soomaaliland wax u caadamayeen horay uga way dhici jirin marka cidii ku shaqalay ciidanka nabadgelyada waxaan ku codsanaynaa in falka la daba galo cidii geysatay arrimaha foosh xun leh inuu la horkeero sharciga Soomaaliland hadii wax laga qabo waa dii anagu waa naqanaa meeshan ugu raacayno iyo cidii falalka geysatay waa gal garanay waa la daba galaya hadhow to dib kala ka iman doonta dawladdu waxaan u sheegaynaa inay ka taxadirto dhibahaas inaanay ka iman waan arrin fool xun arrinkaas arrin loo dul qaadan karo maaha intaas oo yaal waxa isugu yimaadeen arrinka inanta saasaan idin sheegaynaa cidii ku shaqale bilayska arrimaha gudaha Saare Ismaaciil Haaruun ومر هورنا حبض لو غدفتي إما كان أفطوب هي جيرد الحن لو غيستي عيد لو راعا هي عيد دولتو سو قبتي من دار جيرين ان حكومه دد واخا جيره نبد غلي ونبد الالين با جيرتا وبليس با جيره واخا لغا سو قبتي واخا لو سو راعي واخا كيسو لغا سو ودا بيد با جيرتو هورنا واخا تيدي لوغما قبن او حبض با سي توسو لو غدفتي ان انت مركي هوراي وا نغو ديك عيلكي هوراي لا اامسن اي تن دمنا نو راعد arinta hadii wax laga qaban waayo ee dhagaagaalihii waxa ka soo horreeyo odayaasha waxaan boor jooga dawladdu bin joogna waxa ka qabato dawladdu waxaan ku codsanaa arinka waa la maqlay waa la og yahay waa la baari kara waa la qaban kara waxa ay dacad ka tahay shan bir bay soo qabata dawladdu waxaan ku codsanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo biliska iyo hay'adda amnigaba in hawsha inaan taa hoos loo eego arrinka la galo intaas waxa la baruq baruq mise hadal yar oo inta leeg baa buru ku xumaadaan waana dumar oo waar waa wax la isku dilo ragga waa laga sabraaba ama sagaba arsada kulku soo kaco arinta waxa intaas oo odayso keenay inta labada goor falka xun loo geystay in dixilka lagu dilayo in qololnimo loo dilayo arinta wax lagu dilay wali ma hayno laakiin dambi baarista waxaan uga fadhinaa iyo ciidan u dabagelin dawladdu inay noo soo jawaabto way arrinka si dhaqsaan lagu soo daadashay noo horkeento Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. Wow, asbuulki soo fiicay saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.